القبيالات دن ما تضادن إيش القبنا إيش ومن مدحوينا على سعد ومثال مدحوينا على سعد السيلاي والصاغة أي الظهر يالكجول السنة هرعب قلهم بليني نميو وحويا ضلكي يضلكي مسبحية تيم كيس ودوين وين كدوين سعيد ودوين مركو حينو باهن هاي شرعي جاني الدلكي نمين الدبو حبينو كاهنا وحاكو قامين يعني خبر له وضدك السمايستي أبسلوت واني شقايستي ما أنت كتشوغي بورما اللغة دكو هاللي دي ما ها محمد حاش واني شير بورما واني شير أوضلا واني لها حس بيقا انتو لابس كقرعو أورور كان مركو حس بنقض مستقبل كان أمد حوينا كاسو مالي لا كان بانكا صلح بحيا وارفي سلا سمال لو حوض لها شيء لكن كسوب قاعد لكن هبل با هبل هبل نقورت فريسي غير هبل سيدان وقرسامي قروب بسكو ريتشي نو أبسلوت وحاكم كمهشين سمال لو حاينا الدقدة عدالة عدالة من الدقدة مركا وحان كقب حيا كسوب قبقى بيدي أنا بخا محولا بحي تلو سعيد انت وحشوي أنا قا أقو حولا بحي وحان كسوب قبقى بيني وحان كسوب قبقى بيني بدل وحبيانا لو نومن عنك هدي مركا وران madaxweynaha soo saarno Soomaaliland oo dhan soo saartay madaxweynaha reer hebel iyo habar jacal toona soo saaray Soomaaliland oo dhan boo ama codkiisa laga keenay maanta calan kala ka taagan laas aanood ba codkiisa uu hoggaaminayo maanta calan kala ka taagan ma fashil baynu ayaynu doonaynaa inaynu boog aynu marada saarno nidaahno ha reer hebel oo awalo war awalo ka xishooda ina biixi waxaan wado dhinac iska dhiga sababtoo ah waxa weeyaan fashil dalkan cid kastaba iyo reer kasta dadkeedu waa walaal waxaan u baahanahay wax qabad iyo wax wanaagsan kamaanta soo socdaana wallahi inaan af luqadeed qaal af qabiil kuma hadli karo af reer heelo kuma hadli karo idu doonaha ka soo jeedo inaka qaranayn saareyna inaka qaranayn markay garan weynayna waxaan leenahay waad fashilantay kada kursiga bedel baatay reer Soomaaliland ka kale sharxan bay saareyna waa ka baxay idin soo aadi weyn waxa soo dhawayna suldaan ka weynay suldaan Cabdi Kariim soo dhaw suldaan ana isku cusub kamid ma idhaahday idinka iga raali ah ma la la ci wada ah ha ma si inaad ninka inagu cusub si abti bilaar baan rahayn horta suldaan kale suldaan baan garanayaa waan idinku cusubahay dhamaantii way salaamayaan salaanta islaamka kadib waxa kale aragtid siyaasadeed oo dalkeenii iyo deegaanadeedii lagu falanqeynaya taala runtii aan galay badan waa keegaysa dhinaca qabaailiga iyo dhinaca wadaniyada iyo dhinaca dalcaylka ba inta uu isku dhex jirtay laakiin waxaan qaadanayaa un xogaalnimada iyo dalcaylka iyo muwaadinimada oo aan ku iskaga dhawdhowni xagga suldaan anagu doorashooyin fara badan oo Soomaaliland waan joogay oo madaxweyne waan ka soo qayb galay inkastoo aanan ka joogin waxa ay muuqataa doorashadii ugu wanaagsanayd Soomaaliland ee ka dhacaysa inay tan tahay hadda xagga security-ga marka laga hadlayo transparency-ga laga hadlayo iyo qaabkii doorashadu u dhacaysay tii ugu fiicnayd ee ina soo martay saddexda doorasho hore presidentiga dhacay tii ugu wanaagsanayd inay tahay baaniga ay muuqato sababuhu waxa weeye doorashada tan ka horeysay anigu Hargeysa waan joogay xilligan oo kalena waan joogay waxa dhacaysay xilliyada qaar gaari stickerka kulmiyali haddu xaggan soo talaabay in la shiidi jiray gaari stickerka wadan la haddu xagga 26 Juun talaabo inuu xogaa muraayadaha laga jijibin gari dhalinyaradu ay kacdoon iyo xamaasad ay lahayd hadda waxaad mooda doorashadan hadda socota xisbiga wadani oo ugu cadcad ee imaka 26 Juun iyena Koodbuur iyo dhamaan xafadaha Hargeysa dhan iyo guud ahaan Soomaaliland dhan si transparent campaign kuga jira oo dadkuna soo dhaweynayaan sida kale kulmi sida looga soo dhaweynay marka xamaasada taageerayaasha labada dhinacba way ka macaanti sanadadii labadii jeer hore tii Axmed Siilaanye uu ku guuleystay inuu khatar buwada ku galayo oo kuwi qaramada midoobay ee Ethiopia iyo African Union ku mar walba kishiisiin ee qodobada siyaasiga ku heshiisiin six point-ka waxa sootaan marka inkastoo isku cusubnahay suldaan aan salaamayo qolkan oo ugu soo fiidgareeyay hore soo wada hadalay sida imka u socota angaladana keegaysa way ka wanaagsan tahay oo doorashada degan cid ka sabab hatimaad laakiin doorashada degan oo imka marka location-ada yaryar ee xafadu kale degan adeegto oo markii hore lagu aanu xisbiyada qaar mari kari hadda way fiican tahay dhinaca commission-ka waa adeegta xataa madaxweyne Muuse leadership-kii hore hoggaaminay ninka ugu dhow weeyo imka waxa lagu canaananayaa waa ninkii ma campaign gareynayo dhaqdhaqaale badan bixin maayo qoraaladu soo saaray marka laga eego marka anigu angalka doorashadan ka raacayaa way fiican tahay xagga kale tartanka aniga waxa iga muuqata maanta marka aan eego wixii dhacay dhowrkii urur ee soo bandhigay siyaasadooda doorta ka haba hoggaaminaya labada kale waa loogaa iyagu way labada u cid waa loogaa laakiin ka
waxaad moodaa kaalinta inuu geli doono dadkii maka dee soo bandhigay siyaasadooda oo uguba dhowinus xataa xisbigiisu bedelo way u dhowdahay siduu u socdo dee ayaamaha dambena waxaynu ku qiimeyn doonaa markay 12 siyaasad soo bandhigan baynu ku qiimeyn laakiin doorashadan waa doorasho wanaagsan dhinaca qabaailka aynu yarayno xagga aynu ka raacno wadaniyadda iyo daltacaylka igana raalaado asalaamu calaykum waraxmatullah maalintii dambanayna dagaalyo muuse biixigan maanta halkan orday iyaga ka dhiso meesha keenay maantan iyaga cabdiraxmaan hadii waa keeninaan iyo halkaa kaga dhawaaqay wadacdaan taagan oo dhacdana lama soo hayo taariikh marka cid la adeegsa anagu meeshan dunteeda iyo danta dibidikeedii wada jirka dalkiyo wanaagu ku jiraan raacna marka hadii cabdiraxmaan hadii uu kusoo baxay muuse shalay codkayga cabdiraxmaan 4-4 filim baayeen ku dhacay marka waxaan leeyahay qolyaha dibidika xoog meelaha ku maari roobina baasha sii diyaariyo boorsooyinka xadda soo dhow sudaan waayahay bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan idiin salaamay dee horta kolley uma baahnayn waan u malaynayaa dee alla ka dhigayo hadalka aynu markaynu iska bilaa camalka naha ee aan arrimo waaweyn oo xiisaya waddanka ka dhicinayna ka wada hadalle maanta waxaan u malaynayaa waxaa loo baahan yahay in aad loo falanqeeyo waxa isaga weydiiyey arrada ilaahay waa nabad weeye dhammaantiin waan dawada salaamayaa maanta qofna aan waayo waqtigaa ka qaadanayaa salaam maanta dee munaasabadii soo baxa ka waxay nahay waxay ahayd waqtigii ugu cusbaa haddaan awdal ka soo bilowno dadkii reer awdal aqlabiyadoodii ciyaalka ay isku yihiin weli waxaa hogaaminayay hormuudkii iyo 20-tii gobolka awd xildhibaanadii hore kuwii maanta waagii hore golaha wakiilada 2005 ibraan yaasiin ninkii dhallinyarada ahaa ee gudaada yaraaban malyabarin gudaada yaraa waagaas ka mid ahaa ayaa ugu cadcadaa xildhibaanada gobolka awdal laga soo doortay gudahaan somaliland wuxuu maanta ka mid ahaa arrinka hogaaminay waatiyaa laga dhigayo maaragtaan soo baxyadii waaweynaa ee ka dhacay gobolka awdal ee ka mahmuud buka ah xildhibaan maxamed abiib oo maanta ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad ee ugu saameynta ugu yihin dalka ama siyaasiyiinta dalka ugu saameynta ugu yihin marka daadkiisa loo siiyo isna ka mid buu ah waxaa la socday oo isu soo baxay dhallinyaro aad iyo aad iyo aad u tara badan iyo haween dalkana waxaa codeeya dhallinyarada iyo haweenka codeeya odayaashan iyagu waxay haddii alla ka dhigayeen go-aamiyeen ama deexagaan meesha codku marayo marka horta waxaan muuqataa gobolka awdal anigu markii hore waxaan isleeyay maalin dhaweydaanu yaro faranqaynay dad asxaab ah waxaan mooday kaalinta saddexaad inuu kaga soo baxayo kah meesha la yidhaahda awdal laakiin waxaan u malaynayaa haddii uu kaalinta koowaad kusoo bixi waayo si macquula baan u faraqaynaya kaalinta labaad waa ciriirsanayaa weliba almost 80% ayaan ayaan ku qiyaasaya qiyaastaydaas beeraha la jeclo go-aamadii kasoo baxay meesha la yidhahda celf weyn oo ahaa waxaan u dhisaynaa masliga la yidhahda kah waxaad moodaa in lala qaatay somalilan la qaadato qabaailkii kala duwanaa ee somalilan la qaateen maamadii beesha ayaa hoolka waa lagu daba fayay weliba wax badan baan sheegi lahaa ee waxaan diiday hataaba xili doorashada in rag waaweyn oo iga dhex muuqda kaah maanta iyo shacab tiro badan oo la socda tilmaamintoodu inay waxyaalaha qaar halaysaabaan diidaya lacagu waxay tahay ninkaasi waa rag tartamayay oo orod maaraton ka qayb gelayay ayuu saacad ka horeeya meeshan sii fadhiista wuxuu mudan yahay in la hambalyeeyo maxamed xaashiir dadka ka taageersanina waa inay kutig waa inu hambalyeeyo somaalida waxay yidhahaa nin anigayga ragiska reebiyeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay
تذكر تاجر سن سبدر في أنا سبق معان سكاي وطني تاجر ياشيس أما الوتريو إن أنا هانك وريه كبير ريال كان تويتر يلو تذكر تار أوسك سواد ديانو بقيانو اللي جي وارد جاتي على كبير اسمه بدون اللي بيسير كلام اللي سبق غلط عنده واحد أنت أنا وحنا كسرينه وحنا وهاي مرة وبرج ساعة الربيع قبل في مكان اللي قاعد أقول كله حتى قصة جديدة يا رجل طبعا هذا كان كم مرة وتجاني تيوع ويا أنا أتوقع صوب حيبو ما كان your last digit of your the last three digit of your سياسي كمان الفشين تكوي جاي كسيو شراء يا رجل الماوي ما عنده دوري سوق أنا يدوب أساسياش كبير هذا ما عاي نسي أستاذ هقارلي ما علمو كيف سوى many days وشا قولها هورتش على خفت كافة ما مصور حدا يا قولها أنا هورتش على السياسة تبيري لي كوي وعوي سلاتا ما قاعد اللي يدي هادو وحن السري سلال مصير بضم في هاي دو عقول تشيني دو هرية جلالي كبر كيف سيستا هاي دو في بكت حقاتي يا بركا علم يا إله وحلقو خسبية كان يقرد الربي اللي سكت بضم في هاي I just sent you the calendar يا كان يقرد الربي اللي سكت بضم كان يقرد الربي اللي سكت بضم كان يقرد والله تلقي بيجا قصة قصة تدي كريشة تاي تدي عشبية تاي تدي مستشفى تدي بوينا تاي تدي جميلة كتير تاي وعلى وحاء دولة السوبر yeah with this theory well بيجا كان يبيت GM because he told me to work out how am I here when he's not here he's sitting here on top of it on the next one we now like we're number one how would I would talk to you about it. Yeah, like what's the difference between you and him? Yeah, right? Yeah. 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 Oh, yeah. Days off. I'm on my way home. Yeah. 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 Oh, she's on treatment now. Oh, the board for that. Oh, it's the man that the other guy was with the car. Yes, I kept tagging him. Oh, fuck, buddy. I don't remember, but I know he takes an injection every month. No, it's exactly the same. Why are you sorry? I don't know. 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 And with that treatment, he's not going to cure it, they're saying? qarnada laga qaatay iyo wax ka dhigay geedo la isku qariyo la waymay la hawaynta guud la ogsta noo ramadaan ma inuu soo biir ramadaan soo dhawaa aad iyo aad baan idin salaamayaa ridwaan iyo muna iyo cabdi qadir oo kooskiina imi ka qabsaday waxaan arkayun qalihi naqaweed oo runti cabdi qadir waa ramadaan oo cabdi qadir waa kaan haa ma inuu ka yahay aniga ma horo uu sheegay maadaama de hargeysaa uu yahay asra marka cabdi qadir si fiican u garanaya laakiin labada inamood baan ayaan hadalkooda aad isku fiirsanay imanka inanka qodax iyo inankii ka horeeyay saciid ayaan hadalkooda aad isku fiirsanay qodaxde runtii waa nin weyno dalka u daacada runtii oo markuu doodiisa dhiibanay wuxuu lahaa qofka haduu xun yahay waa in la bedelaa laakiin saciid
sababtu qararay muna ay isweydiinaysay imiga hoos u naga dhigaysanayay waa ragan runtii mushaharka ku qaataba waxaan maalka gabi ahaanba marka dalka gabi ahaanba haddu roogmado isagu wuxuu taagan yahay muuso markala muuso maalka marka isagu la yaab ma laha laakiin maanta isu soo bixi ka iyo runtii sidoo deed aad moodid ba si xawaare uu ku socdo ayaaba cajiib runtii taana waxa ku xidhan tahay runtii aqliga iyo aqoonta maxamed xaashi oo runtii ilaahay siiyay markay noqoto waxaan strategiyada la yiraahdo si fiican buu wax u dejiyay markay noqoto gobolka awdal haldoorkeedu ayuu soo jiitay oo inaabi ba kamida iyo beelaha waaweyn ee gobolka awdal markay noqoto gobolka maroodi jeex oo qabyo tira iyo qaar far badan oo deegaanka ah caawa waryaro aad runtii idinka yaabinaya ayaa jiray markaad Hargeysa u kala qaybisay degmooyinka awal kulmiye codka aad u badan uu ka heli jiray waxa saddex jeer ka xarumo badan ururka ka ah xisbiga kulmiye marka waa arrimooyinka ugu cajiibka badan runtii imika waxa lagu leeyahay degmada Ibrahim Koodbuur lix xafiis oo kulmiye uu leeyahay baa ka furan laakiin ururka ka waxa uga furan 26 xafiis marka waa waxa meesha runtii la isku dhaafay aqoon baa la isku dhaafay aqli baa la isku dhaafay waa markay dad siyaasiin wax fahansan ay wax hagayaan sidaas oo kale ayuu maaragtaa de urur iyo xisbiba maaragtaa u guuleystaa marka runtii ka aad diyaadban ayaan idinka madcelinayaa runtii gaar ahaan hadan reer Hargeysanahay iyo isbahaysigaba ma hawlaha nasi fiican bay u socdaan imika caawa waxa la hadlayayba kulmihii saaxil de warkii awdal waad hayseeno awdal gabi ahaanba wax kulmiye maanta kama jiro laakiin gobolkii saaxil aad baa la isku haystaa wixii kasoo haray kulmiye maanta waxa la yidhi xaaskii Muuse Biixi ayaa loo dirayba saaxil si maaragta muranka ay dhaxda u gasho lacag yar iyo xasaas la isku haystaa lacagtii laga filayayna Muuse Biixina gabi ahaanba waa la la'yahay oo maaragta de kulmiyaba yaabanba maareeyta waxay ku ololayaan ayay waayeen lacagtii bay waayeen xafiisadii bay waayeen Muuse Biixi ba gabi ahaanba wixii dhanba kasoo xiray marka meel banaann cidlaah maanta taagan yihiin gobolkii Saaxilna isaga laftigiisa meel aad u xun buu maraya kulmiye de Togdheer iyo Sanaag iyo Soona hadalkooda bay iska daawaba laga tirtirayba marka kulmiye wuxuu isku soo haray maareeyta in yaro Hargeysa kamida insha Allahna intaana maalinta codbixiyasha maalinta codbixinta ayaa umadii oo dhan maareeyta ay ka saari doontaa meesha laakiin wax lagu farxaa ah maareeyta umadii reer Soomaaliland oo dhan maanta inay garowsatay oo ay ogaatay in cadawga koobaad ay leeyihiin inuu yahay Muuse Biixi iyo xisbiga kulmiye runtii marka anigu aad baan soo dhaweynaya inuu ka noqdo xisbi rasmi ah wadani iyo ka marka postka saddexaad anigu runtii waxaan isleeyahay ururka barwaaqo inuu kaalinta la wareegi doono ayaan isleeyahay laakiin Allah wuu xalam maxsantahay talo in muuna halka laba eray baaqay ma aqaan ka ku socda aad baan idin salaamayaa waa baash waasintee dow taamiga waxa kamida heegada ka bil baraka waxa hadalku waxa weeye sitay horta calaamada horseed in badan baan soo arnay qaar u cusita qaar rajita qaar baabaasita waafla weeye maalmada ku xog waxa weeye hadalkiina qodax baa u dhameeyo yiri Muuse Biixi ayda hoosad u codaya tama dhacayso cirkay waxa weeye hadii cid lagu shaqeysanayo waranaga lagu shaqeysan jiray waan faa dibna lagu qodo garmeys waxa weeye anaga meelana loo bahala saari jiray waxa weeye ninkan hadda hadlayay iyo qaar lamid iyo wacday ugu dalka ku timid shaarka maraka ku qaatay qodo garmeys u qaata dadka inay qaybiyaan inay kala diraan iyagu waxay hargab ka qaadaan iyo xumaan cidda aan isku haybahayn ee timaada dadka Soomaaliland isku kala ilaaliya waxa weeye haddii arkana madashu inay tahay madal Soomaaliland oo mideynaysa oo dadka iska wada xarkayaan hargab ka qaada waayaga shaqadooda qabinta iyo marka waxa weeye tarrug buu sheekeynay qabiilu nagu celiyay waxa weeye qabiilada dadka taaraf ilaahay baa naga dhaliyay waxa weeye anaga adeerkayo xaq buu hoose samaystay laakiin jinkaanu saarnay Soomaaliland ka saarnay awil madareyal afaris come on habeelas gurkiisa ustaana waxa weeye waa kuud hangool wey marka dib dambeelas guurimaayo dalkana wuxuu u dhaqaaqay isbeddel iyo cadaalad sinaan iyo wax wadaasho
هورا ايا لو اركي وليها اي مكي هاي ومحمود حاشي يحرس عاي ايا هذا دولة كلمية سمالة كاملها وثير كمالية دها مكتب سباة كاملها وهيبل با كاملها وهيبل با كاملها وهيبل با كاملها مركع عايدي وشن وايين اي قاري وايين هذا نوحي سودة جي صدح حسبيها ورشارة صوبحي وحوهي هذا نوحي سو قارين انا الى هذان سمرون با حسبو باهن وذا سمرون عيدي كمرتاقنا هذا لا صباح يصي هذا دورنا الصبا وحوين الشغل يستلوا جوري عمايو نول بيت هالكيسة يشغلوا الشغل يستي لأن كل جسم صار صاروا كهنا هو الشغل يستي ما أنت دعمة أحمد دعه مع هرسات ساق حفيد حلي هي صدق حفيد كهنا هالحفيد يلا بيا يبغى هرسات سو قرميس كل مين أدى هذا الكي برجع حوي أنا هرساتوح أنا جالي شيء كانوا سمالنا كسرني أنا رملي بدلو برجع حوي كوا بدلي أي أنا xiga oo aanu dooranaynaa ma rabna anagu nin kulba faasal ah waraabad qaadan jirtay waxa weeye waa ayatullah Soomaaliland waliga codma maanta hore dadka taalada waa ayatullah yabaaba warkaadii aad u qadaro u cidii hore hadaanu nahay ama family-gaaga yihiin waxaan arki jirnaa deegaamadeena qof allaali qof u cid taageeri jiray bixito maanta soo baxna waxa lagu leeyahay 10 kun baa soo baxday halkay dadkan ka yimaadeen awaa waa ya tulle koor hita mooti markay maalinta madaxweynaha gaar ahaan xidho jiray salaam filik saad garamay in magaalada waxa ku hayto waa karto waa dara wala waa karto ku xigeysa ma fahamti markay waar weyn usnaqaana adeer dadka dhinaca ka soo raaca anagu caafis baan u dalbanay waxaanu dhahay la kuid maayo war staaghfirullah wixii kulmiyaan u sheenay ilaahay anoo damdha dhamaantay anaga iyo macaareeka macaareer wadani idii u soo shaqeysay muuse bixiye tabataabis barigiin staaghfirullah baan u leen imikana waxa weeye war maskaanu dilaynay abli abris kan ka saaray madaxtooyada ayay korba shaar inoo soo xirayaan yeeli meesan nimeyno wax way waxayno haray 18 cish 20 maaha maanta waa 22 tikiga dhacaysa maalinta dhacaysa waa 18 waxa weeye sidii nabi luud bay leenay aleysan bi qariib nabi luud bay malaa'igti ay nimankii xuma ay ilaahay waar waa noo soo saxare ay ilaahay waxaan malaa'igti ruud walan ruuynaa qoladana iska dhaaf malaa'ig baan haba baqan ma soo noo aleysan sidii bi qariib waagu miyaanu bariyeen anana waxaan leenay alay samiyeeni gaaray ma hanaga tagay hana dhaafay dad garmay waxa weeye bal ninkaas isna la wala dooranaya iyo cid dooranaysa war walahi baxeen maanta maaha er hebel bay una hebel bay wadana maaha dadku jaamacade ka baxeen maalin kasta Hargeysa jaamacadaha amud adna garaada meel kasta subax 2000 arday waxbay barteen karaatan mar looma akhriyo dadku waxa weeye jeeda la socdaan caalamkii ogiyeeyay waxa la xisaabtamayaan cidii ay hore u doortay hadda marka nin kale ee reebal ba reebal raaciya been bush waxaad ka aragtay dhalinyarta laya dhamaan kuwa anagu weynaa dhalinyarta dhamaantood waxa way way isbedel doon dumar iyo carruur yar been loo sheelay Cabdiraadar wada xil laga dhigaya ma soconayso waxa way waan u sheegney in festival labraba lagu lagu goynayo oo been loo sheegayo waxa way waran hal xish waxa way dalku isbedel buu rabaa mar rabciid u abtirisa wuxuu doonaya qoliyaha ka xaraaqan midna Soomaaliland haddii arkaan lixda gobol ee Soomaaliland lix ka koobar oo meel wax u wada wada hargabay ka qaadaan waayay ugu waxa weeye xiqdi iyo xumaan iyo qaybiyo xukun waa kuwa kulayeen maad soo dhajiyay dad xisbi habar jecel ee laas xagee ku leedahay habar jecel ka waa xisbi qaran buu noqonaya wadana xisbi qaran buu ahaa waxa weeye kulmiye xisbi xafeed iyo kulmiye qaadada oo u dhacayso waan idin socday Ridwaan oo waxa weeye yeenaan dhageysan nacnacda nacnac lama dhageysan waa Ridwaan oo iyo bal ayaga ilaahay ku dhaaray qarankii dhamaa iyo shaqada ay noo dirsanay madaxweynaana way noognaa go'aan gurtu ka dalashay waxa la doonayay in kala inta qadar fikirka halkan inoo la yimid ninkii odayga isla kaasa wadankii laga wada caruura wax doorta dumar baa wax doorta koofiyad bacalayaal weeye waa qarankii ay noodayaasheena iyo isku tanaasulka iyo walaalaynta iyo dhaqanka iyo maxanku nabadaynta ay ku soo dhisnay baa waxa la yidhi salaadiintii ugu waaweynaa ee dadkii kara awliyo qaramaha ay Soomaaliland nabadeed ka shaqeynayay waa ku fiir bacalayaal ciyaalka iyo dumarka ay noo codeynaya eeg waa waxyaalooyin la iska dhaadhay ciyaalka iyo dumarka ay noo codeynaya ah waxaynu qasayna waxaynu cunayna waxaynu ku takarsalayna lama xisaabtamayno meeshii doonta qaranka ha maro
تلك سيدين دونين كارينا بلا أمن هالنقطة واحد سبعين لكم فان سيرنين وحوية برنامج قليلة يود مفرادية طائرة ورشادة نيبيت وحسن كسر لو ريسال دون سنين وسوى السمرين وحين كسر السمرين ودرت ما انت كسر السمرين هو اي دولة نمد ان اي مكسرين وحين نغرد اي يود مفرادية طائرة الاسدورين لابد با ان دال لقفت ما انت دور رشادة نسع انه وحينك يعني هل كانوا نسيستي وادياشين لقد في سيلة كيم كيبور مكيم كيبر أكيم إلى كأريج أكيم هذه سكوين وقرأ وعويدة سنة كهرة وارهلا برداد يقرأ كلي ولا هرجس على سكودي ماركي دم بجد يوضيع بكرة ور إذا كانوا دي وكلنا لبضة نعم ده دم يهوش كوي با ما تدور شدا أي نقص عنا إنه هرجي أي صوص عارين بشر إلا قد يو ترى كم ما تدور شدا كوجار إسلا تيبا لا خلا هذا وشر يجي تشاف كل وقت اللي بربري قرن كده ما دستور كيسي وحيسي ولا آخري فتلي أخلي سكوين حلينا كلي يا ملح وينه قرن كان دوري شعري سن دوري مثل لودي في أمانة دي هجاتي ساسوس كتش تبني وردي يا مربل اللي بعيا بحالي من نصوين وحلا دوني وحلا هنا كقري نو لما كم قرن كرا لأن كم قرن كرا لما قرن كرا قرن كان لما كان كعيش وح كبلا ما قرا أطول شراء يقولي بهذا لا لحس حتى ما يو هي دي سي ما يكسر يو هنتي دي قرن كودا لهان الله إلهنا أيا أيا وحرس ولا هنا مالين وقدرين مالين magaalada waxaana iska dhaadheeyeen haddii isleen waxaan walaa inaan Soomaaliland si waday nimada si wada karam ma si wada karo dawladdan ma si wada karto sidan lagu ma si socon karo Soomaaliland atasna waxay u baahan tahay isbeddel madaxweyne dib u soo baahan tahay Soomaaliland la walaalayo misla isku keeno salaadinteedu waa shida la tashado wax la weydiyo dib aynu maartay walaalnimadii la soo celin ayaa loo baahan laakiin Soomaaliland ma kala hayo waa mid calan kale laga dhixtaagay shabada laga sameeyay hubaysan waxan ku yiri sida uu buuxda oo aynu inay ku qaraa hargeysa iyo inta balalay waan intan inay qaraaxdo marka dama aswaasa dalka waa hargeysa nabada wax lagu cunayahay ninka uu sharaxa saacin xulaha madaxweyne kaanka kulmiyo sharaxna waliba uu sii qarnaa xulaha ninku weyd weyn joog waxa mooda bari bay inay soo dhaqayo meel hub iyo galaayo iyo xabad ka seeraarisada waa sii qaran madaxweyne kaanka wadanka uu sharaxay waa ninka waa qeyb mas'uul ka dadka in wax dhara marka waxa weeyaan caadna la ka saarnay kulmiye isku dhuftaa haday isleeyeen wadan iyo kaahna la isku dhufan kari maayo waa awoodaha ka soo horjeeda waa awoodaha lay waa fashilantay dag dag waxa weeyaan idan kama dhex shaqayn karo absolute isbi qaran way noqonayaan isbi qaran way noqonayaan iyagu waxay dhoodhoobteen isleeyeen oo kulmiye dakhli ku bixiyay lacagtii ashuurtii ummada ku bixiyay ma sii soconayso dood loo hayo madaxweynaha la leeyahay maanta dib halka celiyana oo demahayna mahayna sida kuma si wadi karayno halkaan adduunkii baan ceeb uga baxay waa barigii hore waleena ma jeerin jiray waa adduunkayna ku faan jiray Soomaaliland waxay qabsatay ayaa loo jiray ummadu bayna kan ku deenaysaa maxay inna kale aan ka wususi aniga iyo dadkii chaakeen waxay ku leeyeen maxaati marka heerka yeyna gaarsiiyay la dawladda iyo nidaamiyo kala dambayn bayn lahayn iyo isku tanaan suniyo walaalayn iyo wada shaqayn bayn waxa weeyaan dalkii barba amni dhaqamada ka taagan dad baa walaal ku jira dad ashuurta maalintii sabab laga qaado kiiska sukaray degada kala soo diyaa ashuurteeda laga qaado ayaa leeyahay horto ciidan samays meel ciidanka qaranka ee ashuurta la siinay meel ee dawladnimadii meel nidaamkii structure aan lahayn hadii beelaynaayna wax kala qaadayna ama de qaranimadii lagu bedelayna Soomaaliland halkaas ima tahay haweeyaan inta badbaadinayaana waa isfahaysiga hal lagu daba fayno hal laga shaqeeyo waxaan moodayaan dadka qurbuhiin waa qurbaha intaas aan ka qayb qaadana walaal intaan ku bixiyo hadal iyo hantiiba hadala aan hawsheeda wado ma ay haddi weeyaan in la dhaafiyo ma in la dhaafiyo mesh marasi soconaysa waxa weeyaan xisaabtana waa la galayaa hadii la karo waxa baa aadoo santahay qodxo ee Cabdiraxmaan oo ma degdegaysaa in yar baan oran lahaa walaal ma ku dhiibay ama soo caay ku soo caay horta warkan maad maqasheen in maxamed kaahin uu bilaabay wada hadal uu la bilaabay wada hadal odayaasha salaadinta beesha habar jiclo si maareeyta iska casila xilka kulmiye warka ma haysin may rawdaan aniga warka ma hayo inamada hadayna hayaan ma garanayo Cabdiraxmaan iyo Ridwaan ba ayaa ku sheegi iyaga u dhaafaya waxaan waan dhimaa cilmiye dhamaantiin magaraasad Cabdiqaadirin daga ma ahayn war ninkii maxaa dhadaay lahaa hawsha igu anigiiba ka ahay ma aragtay hawsha ka hoodan igu soo wareejiya hadda inuu baxa ma ahayn isaga hadeer xoogay maagi lahaa ma joogo dee aad baan ugu faraxsanahay ma aragtay meesha wax noo marayaan guul Soomaaliland oo dhan ba guuleysatay
riski ma hadna qabaan soo furnay ma garanaysa hadaan nahay taageerayaasha ka ragalka xilalka ka haya madashu jooga Cabdullaahi kamida gudoomiyaha ka haya Canada waxa weeyaan anigu waxaan ahay alay dirayda ka ma maqli jirteen alay diray een dadkii meesha jooga waa loogu wada dul magacaabeen xataa waxaan idhi magacaabina ma baahni booskii aniga la magacaabi lahaa qof kale oo ka xud u keenay haloo magacaabo ma garanaysa een xisaab ma qabayna xilka qabto laakiin waxaan ahay taageere ma garanaysa loyal een waxaanen waxaan taageero ugu hay dadka qaar ba qabiil inaan taageero ku hay iimaaleenaya de adeerada meesha wada yaacaya een kadadii ugu xigaa de waa kulmiye ma garanaysa hoos marka loo socdo xasan gaafar dhicdiiga ma xigto ma garanaysa waa wasiir waraga maanta cilaf weyni fidmada ka wada een meel kasta ka sheegayo waxa soo nino de reer ilaana maxamuud shakhsiyadiisa ku raacay maxamuud haashi waxa in ay kula socdaan reer awdal reer salal reer sayla reer gabiile reer baligubadle reer oodweyne ayaan ku raacay shakhsiyadiisa ku raacay nin dad iskuul leh oo Soomaaliland qurux badan macnaheedu ma sameeynaayo haddii maanta reerkiisoo kaliya soo urursado oo toban aniga ila ilmaadeere hareerihiisa joogan yaa wax ku falaya cidnama doonayso mid baan idin sheegaya waxaan ogaaday maanta maxamed haashi ka bartay cashar dadka mustaqbalka siyaasadda dan kale baan ahay cashar baan ka bartay ah haduu reerkaagu ku wato laakiin adigu siiro tahay inaadan meel gaarin wallahi baan meel gaarin laakiin hadii xataa reerkaagu ka soo horjeedo laakiin aad dun wanaagsan tahay oo shakhsiyad fiican tahay oo dadka kale xigsan oo ma aragtay daqan yaqaana oo ma aragtay ragga aan gadaalka eegin dabarkiisa ee dhinaciisa ka eego qiimeeya oo ixtiraama oo nin walba wuxuu galo iyo wuxuu gudo ku xushmeeyo ku ixtiraama waa ku aqbalayaan dadku waa ku aqbalayaan laakiin dad afka cirka u taagto oo dadka xaqirto oo ma aragtay yasto oo tiraahdo ana dadka ugu fiican yahay reerkayaga cidna wax kugu falmeyso meelna gaari meysid maxamuud maanta dadku waxay ku wataan waa nin ma aragtay ragga garbihiisa ka eega cidna dhabarkiisa ka eegin oo taas aanu xaqiiqsaday maanta rag badan oo xisbigiisa ku jira oo mustaqbal ifaya oo siyaasadeed leh maxay ku raaceen reernimo kumay raacin danta waxay ka arkeen inuu yahay nin maaragtay bulshada u furan marka waxaan guud ahaan taageerayaasha mana maqlayaa talab telefoon bay soo galay ha marka waxaan leeyahay guud ahaan anigu taageerayaasha daacadda ee ka hafkooda ku hadlaya waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan bulshada reer Soomaaliland maanta sida weyn u soo baxday waxaan ka bilaabayaa gobolka Qoonta Boorama gobolka Awdal caasimadiisa Boorama iyo guud ahaan degmooyinkiisa ay dadka malaayiinta ahi soo baxeen maasha Allah waxaa la yiraahdaa reer Awdal caqliga iyo aqoontii Soomaaliland batiin taageerada iyo hiilka ka muujiseen dee idinkaaba sheegay maxamed abi baba sheegay wuxuu wax isbigaan mustaqbalka ka soo bixi doono madaxweyne ka noqon doono waxaan leenahay garabkaaga taaganayo maxamed abi baba maalinta reer Awdal ka taageerayaasha ka meel kasto joogan dee waa meelba ugu qorantiin waxa tiin tir dhaxadka gabiile baan imanaya yaa gabiile hadaan u yara ma aragtay heesaha ila yaabina wax weeyaan abtiyaashi weeyaan waxa la yeeyay baxsan gabiile noorana waxa tahay xaruntii maxaa la daayayaan heesta nur daalay baan jecelay gabiile marka in baan ka dhahay waxaan leeyahay baxsan gabiile nooray bara awliyaadey bertii aqoontay burjigii dadkaygay habsaasi waliga gabiileena waxa lay maashaala si qurux badan baa loogu soo baxay reer gabiile maxamuud haashu waa u faano wuxuu riday laba nin oo ka soo jeeda gobolkan baan dhisay maanta ragabaal celiya waa yihiin abtiyaashay ragabaal celiya waa yihiin gabiileena waxa rajaynaya in ay ugu soo baxeen iyo si ka weyn bucudka u siiyaan xisbiga ka hargeysana hargeysa waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga wadani oo si la xaalada ugu soo baxay ma odhan karo ka kaliya taageerayaasha xisbiga wadani baa ka mid ah raggii iyo dadkii iyo hablihii iyo dhalinyaradii iyo hooyooyinkii soo buuxiyey beerta xurriyadda waa mahadsan yihiin taageerayaasha kaah iyo isbahaysiga waxa meesha hargeysa aan si gaar ah u sii xusaya reer axmed dagax iyo baligubadle haddaan baligubadle barbarkayga joogin maba bilaabeen had maba bilaateen hargeysi maanta haddaan baligubadle iyo axmed dagax aanay halkaas soo buuxinin dib waxa joogay qabiyo tire waxa joogay hogaamiyaasha ka ah raggii ku taagan yahay tiir ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ka ah hogaamiye qabiyo tire oo wata oodihiisa iyo dhigihiisa reer axmed dagax reer baligubadle waa mudan yihiin waxa weeyaan dee waa xisbigoodii reer bari uma hadnaqi maayo burco iyo laga bilaabo togdheer saaxil reer saaxil waa uma hadnaqaya saaxil shasoke saaxil bari
togdheer een togdheer waxa uu mahadnaqayaa taageerayaasha wadani ee ma aragtay in quliyaha ayaga ma aragtay bariga burco kuwa galbeedka burcana galbeedka burco uu mahadnaqayaa bariga burco uu mahadnaqimaayo een bariga burco uu mahadnaqimaayo sida lixaad kale u soo baxeen waxa weeyaan waajibkoodi iyaga loo mahadnaqmay saraar loo mahadnaqmay sool loo mahadnaqmayo sanaag garada uu mahadnaqmay kuwaas mahadmale laakiin meel kasta oo shacabka reer Soomaaliland ka soo baxeen maartay boqolkiiba boqol waxay xisbiga ka ah meel bay ku qoran tihiin waa mahadsan tihiin waynu mahadsannahay inaguna dee dadkan uga baxaya soo dhawaada waxaan ugu soo noqday cabdalle inaan cabdallo loo magac dubyaag xisbiga daniyo anigu xisbiga ma oran kare anuga waan ku dawaqay moogtay ka waa dowlad ma dowlad baa maxbiba ma urba waa dowlad baarlamaankii wataa gobol kasta waxa la socota miidi gobolkaasi lahaa iyo wax garadkii gobolkaasi lahaa baa la socota marka ay de yacni waa dow marka waxaan leeyahay cabdalle hambal iyo xilka lagu magacaabay naadir insha Allah xishmigu soo baxaya de shaqo waa baad munana jagadeeda de cabdalle wada laga sugay way shaqeynaysaa inantu iyo cabdiqaadir ninkii ka degayba arintaa ka hawlgala dilay ka dhigo aad iyo aad baan idiin salaamayaa nin waxa arkay khadarkii gudoomiyaha iyagii halkaan fadhiyay ka baxay baan u maleynayaa isagana waa salaamayaa aad iyo aad baan idiin salaamu alaykum walaa waad salaamayaa anigu nin waxa arkay markuu hadlay wiilaha habla geela dhicin kara been ma sheegin inantaas isku fuuqsataan ugu inta dhihi lahaba rajada iyo isbeddelkuna Soomaaliland dhan buu fiicay kuwa xataa kulmiye isku sii dhajinaya waxba u tari maayo Soomaaliland kala dhaawacan Soomaaliland kala qaybsan Soomaaliland qabsan marka Soomaaliland badankeedina waxaad mudaynay marka indhi kala furtay oo aad furtay arkaysana dhibaatooyinkii iyo ahaan Soomaaliland ku wajahan runtii balse ummaddu ha xoola yaraato ha si kastaba kalaba ha u tiro yaraato hadday doonto laakiin haddii midaysan tahay cid allaada cid maxaa kula hor istaagi karta ma jirto laakiin se ummad iyo dal iyo dad kala qaybsan indhaxu ma geynaya xisbiga isbeddelkuna waxyaabaad arkaysaa isagoo xisbi xaakim ahayn baad moodaysaa in xukuumaddii ay soo dhaqay soo booda isugu keenay Soomaaliland ta quruxda cilaf weyn ma fiyeeyay daawaniin ma cilaf weyn berkeena daawada hadalkeeda buraha hadalkeeda daawada kale hadalkeeda marka aan waxa qabaan inuu yahay xisbi kaliya ummada isku hayn karaya waqtigan aynu u baahanahay marka mucaarad iyo muhaafid waxaan leeyahay boorta wax walba waxa ka horreeya qaranka haddii qaranka ku badbaadayo aynu wada taageerna waan leeyahay gudoomiyaha xaashina waxa weeyaan nin halgamaya weeyaan ilaa xilliga SNM-ta wuxuu ahaa muuj ma ogeyn malaha dadka badankiisa ma ogeyn laakiin ninkan waxa xilliga SNM wuxuu ahaa ragii ku jiray xataa wuxuu noqday gudoomiyihii ururka degmada dhoqoshi buu ahaa dadka soo ma oga marka markii dambe baarlamaanka waxa madaxweynuhu horeeyay waxaan xildhibaanka horeeyay mooshin ka keena in madaxweynaha gibiisba xilka laga tiriyo marka waa nin kartile waa nin yaqaana dad dhaqashada waa nin yaqaana dad iskuwadka waa ninka isagoo Soomaaliland aan xisbi oo wadan haddii bilinkeeda leeyahay madaxweynuhu aad arkaysaan siduu la dagaalamay oo ay jasbigas waa kartidiisa iyo waxqabadkiisa inaguna waxaynu u baahannahay ninka dadka ugu nacab nin kasban karayo soo jiidan karayo u yeedhi karayo wax ku qancin ka dhegsan nin afka taago oo fiilada soo xidho yidhaahda orod cirka soo dimi uma baahnin aad nin ka awdilka yimi ka haysan karayo wadan karaya ka hadii bidikii la soo rkay yimi wadan karaya ka tawleerka yimi isku waxaasoo nin inta waxaasoo qoray inta qoray isku soo xaray ninka hagi karaya ee wadan karaya kaasa hoggaamiya maxaan ku dhahay danahoodana meel saari karaya marka waxba yana hadal ku dheeraan nin waxaan leeyahay waynu u baahannahay waxaynu ka daadlay laba xisbi iyo xisbi iska fadhiida waynu ka daadlay waxaynu u baahannahay xukuumad cusub tartarle mucaarad xalaala waxaan aan isuwaneyna qaabane balaayada ahayn rag saddex nin oo han loqoo tartamayo oo midba midka kale la ficiltamayo oo yacni competitionku mar walba innaga inoo fiicanta mar walba oo competition fiican xagga sare ka jiro innaga inoo fiicanta raggaas waxyaaba waaweyn bay ku tahay marka walaashay murana aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa inay spacekan noo soo furtay oo loogu mahadnaqay dibikii dadka faraha badnaa ee maanta lixda gobol bay isaga soo baxay admoodaysa in maanta ay bilaaban olalihii doorashada marka waxaan ku leeyahy waraal qaali goyn iyo gobonimo waad soo dadaashay waxaan kudhaa waa sida aad sheegtay xilku ma aha bahalkii waxa ka muhiimsan qulubta magaran qofadu qulubta kala socda imanka waxaan galay waxaa galay timelinekayga muna hays mulo marba tuulo soo dhigaysa marba magaalo soo dhigaysa marka guuliya gobonimo waan ku leeyahay inshaallah ilaahay ina himilada waana rumaynayaa
waxan kale isku xuq xuqay dadkan fashida soo tuuray dadkan norba meel soo tuuray wani anaga meel banana ka hayaa waan leenahay fashina ma qaado waxaana fuun bashir ka ku gay in ka yidhaahay hadlay wan reer daahira waa in ka hin adibk family hadana in xashi baran ku doofay shanay marka guuliga gobnaa in la dhameeyo ku jiray walaashi ma wal ma sad adiga madan walaal ratwaano adiga madan narkaaliye waxa seenayaa in abdirahmaan iyo ahmed kiis soo koloreen ama abdirahmaan baa walaal ahmed oo hadlay mar hore ma la wani iskala kan joogay abdirahmaan ku socola ha ma wala wan dhameeyo abdullah aad ma santiin saciid baa soo noqday saciid oo deynta qudbadii noo jeedisay sanadlaha ahayd baad baxday waa hadalnay dabal soo dhawo hadana duu cid miyaha saciid baa soo noqday nari ku sii dabal